waxa ahaad anoo masaajid ka soo baxay oo salaad casir soo dukanay oo isla hadda wax yar oo fudud kuguma yaaliina meelaha iska marmaray isla dadkan ay xiraayaan ay intay hor yimaadeen ay yireen magog iska gid anuu ma hadda magi soo dureereen waa u jeeda isma lahayn hadda wax ku xiraayaan isma lahayn magi gol maareenay magog iska gid yireen iska maqartiraan maaga magog gid isaga si wala dhalay igu arkay salaadan waa dukada ilaahay hada ka baqo sunni waajib waa dukada ayagoona waa ognahay inini dukaneyna ma taqaan bismillaahir rahmaanir rahiim horta nimankaas ilaahay naga dulqaaday ayaa maadaas iska leh in allay intay ku dhimatay oo meeshaas ku shahiiday oo hadda ma taqaanahay xaqayna ku dhimatana jannada allah ka waraabiyo amiin intay ku dhaawacantana ilaahay kuu soo shafma oo adduunkooda ku shaqeysta allah ka dhigo amiin midaas horta waa midda duco amiin midda labayda nimankaasu aniga dhibkii ii gaarsiisteen hadda inta adduunka jooga inta ka arkay aan idiiga sheega wax idiiga sheega nimankaasu subax anoo jiifa oo hirgab qandhay ku haayo feebaro oo geed dhinac ka jiifa hooska subax ka jiifa aana dirba ku diidinaa wax arkay wala hadda ma taqaanaa meel socda wixii haddaasaan u fiiriyey waxa u jeeday nin dabajeex laho shayrisku uu ku wareegsan yahay fiir haddaan maagane wixii oon hubshane waa ila noqdeen yuki rabti ka rogso mugaa maagane saddex qore ah laygu qabtay magaas ma baqataa mase waa rogsataa aa ku talatum maalintaas waxaad markii ayaanta ma ahayna xalfooli imiga lagula diriray ah markaasna iriya meesha daaqay oo la jiray qadhaani ahaydo geedan jiif booday buutintaa booday saddex badoo saddex qore kasoo kala dhacday igu kulantay qorena ma haysano keligaa meel jiif baqadaan baqdhay iyo intay raacayeen adiga muddo saacadaha ay raacdiinayan ilaahay iga badbaadsha xabadan uguma dhicin irgii ku laabteen afarta qalab aqbleeb iga jireen irgiina waa dhaceen hadda waa qunsadeen gobolka shabeellaha dhexay la galeen hiira ma waxay geysteen meesha la yiraahdo adibaal adibaal ay la galeen ugu dambays magaadiinayay girabtii yiilana bakiiriyo koobka shaaha lagu cabo ugu yar mooyi inta galsheenaya hadii rubumoyga badarka lagu tumo ay hadii ka shay qaateen ku tumeen ma darmuusha ma jalmada ma digsiga badar lagu karsanayaa ma hadii caagtii dhammeed ay dulduleelshay shabaq ka dhigan wax allay waxay guriga noo yiilo dhan hal alaabuurta kama riib waxaarii adaga ku jirana wixii irgii la tegey ay rabtii ka helana irgii buuq raacana rabtii intay irgii la soco wayna dhex ku berberaan wixii kale toona miiliya looga tegey waaba wax arqumi karaba waaba walaal hadii rabi ku diidin oo rabtii iska bidbid ahoon hadda ma taqaanahay anan haa marka intii gaarsiin aniga taas ay gumnada igu labaydana waxa ahaad anoo masaajid ka soo baxay oo salaad casir soo dukanay oo isla hadda wax yar oo fudud kuguma yaaliina meelaha iska marmaray isla dadkan ay xiraayaan ay intay hor yimaadeen ay yireen magog iska gid anuuna ma hadda magi soo dureereen waa u jeeda isma lahayn hadda wax ku xiraayaan isma lahayn magi gol maareenay magog iska gid yireen iska maqartiraan maaga magog gid isaga si wala dhalay igu arkeen salaadan waa dukada ilaahay hada ka baqo sunni waajib waa dukada ayagoona waa ognahay inini dukaneyna ma taqaanaa magi oon saajidka soo galaan maana magu kala tahay inini dukan waa la ogyah islaamka dhana og magi ii yimideen wax yiraheen kaala yiraheen magog iska gid yireen magoga iska gidiyey way feed madaxi feedeen xirma dhallay ku arkay fadhiisii yiraahdeen dhahay duub jir qayga siiye imaamad dhallo sidii qorta iyo indhahayga duuban say ku dhay rabaan ma rabtay kugu biray rabaan ma waxaad ahay faal rabaan saa u laha ee cambaar markaa indhaha ka duubnaay intii yimideen ima qas qaateen intii ga baxsheen madaxi dhama wax ka dhigan ay buuf cad ka dhigan ayaan dhan madaxi way soo bixi diiday waana cuncun ayaa sidiisa banaaba inuu isoo baxna waa diiday markaa nimankaasu ilaahay aanaga dul qaaday ilaahayna laguma soo celsho haddana waxa